haddii fakarka iyo waxyaabaha kala duwan uu xambaarsan yahay hindis sharciyaadka hadda hor yaalla golaha baarlamaanka, haddii aan ka dhabayno in dib u eegis in lagu sameeyo ay ku qasbanaanayaan oo aan ka dhabayno, way jiraan waxyaabo badan oo isberbeersaday oo suurtageliyey in maxay ahaato wax badan aan la firin inta nimca ay ka dhawaajisay. waxyaabahaasna waxaa keenayo saameynta ugu badan ee hirgelinta shuruucdan waxaa inta badan gacanta kula jira milkiilayaal warbaahineed oo ismooda inay yihiin wariyaal. marka mushkiladda ugu weyn ee annagana haysata waxay tahay milkiilayaasheenni waa sharfaynaa qadarin iyo qiimo inaga mudan yihiin, waa dadkii aan u shaqaynaynay, waa dadkii aan la shaqaynaynay, laakiin nin ganacsado ah oo xarun warbaahineed furtay oo ay suurtagal tahay inuusan xirfadeedii uusan lahayn, haddii uu yidhaahdo sharciga saxaafadda iyo arrimihii ayaan ka hadlayaa, waxaa sahlanaanayso dondareelkan faraha badan. waxaa laga yaabaa wiilkan yar ee $100 ama $150 qaata inuusan markuu xanuunsado uusan daryeelin, markuu dhaawacmo uusan ka warqabin, wuxuu ka fakaraa keliya isaga waa bixin karaa, sax waaye, waa milkiile waaye. laakiin marka waxyaabaha keenay in si sahlan waxyaabaha lagu soo bandhigo, waxaan aaminsanahay caqabada labaad inay tahay milkiilayaal isu haysta inay yihiin wariyaal, iyadana qeyb ay ka tahay. laakiin weli fursadda waa haysanaa, waxaan fursad ku haysanaa in fakarkeena cabiri karno. midda xigta ee aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay xoriyatulqowlka. xoriyatulqowlka sax waaye, dhaliilna way jirtaa, ammaanna way jirtaa. haddii dowlad ama koox kale waxyaabo bulshada saameynteeda ku leh amaba dhib aan wariyaha xilligaas uu arko in waxaan loo baahan yahay in bulshada lala wadaago, qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaankeedana ay dhibaataynaynin inuu sheego, waa wax lagama maarmaan ah. annagana waxaa la rabaa inaan fahanno in dowladda ama qaranka uusan ahayn mid wasiirka uu leeyahay, xildhibaanka uu leeyahay, guddoomiye uu leeyahay, aysan ahayn oo yahay qaran naga wada dhexeeyo danaha guudna aan fiirino. laakiin micnaheeda ma aha yaanan sheegin wax walba oo aan aragno oo in bulshada loo bandhiga ay rabto, yaanan sheegin micnaheeda ma aha. wax walba oo lagama maarmaana waxa aan u nahayba waxay tahay inaan wixii jira oo xaqiiqda ah, hooyada masaakiinta ah iyo ninka kale dhibaataysan, in aan bandhigno aan u nahay. laakiin dhankeed kale ma aha hadana inaan ugu faa'iidaysano waxyaalo kale inaan u geysano aan xadgudubno. weli waxyaabaha kale annaga namagan personal attack iyo xoogahaas waa, inkastoo aan ka wada dhalagsanahay, haddana waxyaabahaas kale waxay yihiin waxyaabo dhibaataynaya. marka xoriyatulqowlkana waxaan oran lahaa in xoogaha adduunka oo dhan waa jiraa, waa la hadlaa, laakiin qofka wariyaha ah waxaa laga rabaa in waddankiisa uu ilaaliyo, danaha guud iyo masaalixda la wada wadaago inuu ilaaliyo isagaa laga rabaa, oo taas waa waajib qofka muwaadinka saaran. marka taas inaan garanno, laakiin aanan maxay ahaato qaladaadka aan u aragno ee dhacay ama dhacaya ee saxidda u baahan, taas iyana inaan u aragno inay tahay dondoleel haddaan soo bandhigno dhaliilaha lagu saxaayo, oo loo baahan yahay in meeshaas wax la tuso oo bulshada loo bidhaamiyo ay tahay inaan u fahno. marka aad u mahadsantihiin iga raali ahaada. sidaan ka warqabna hadduu qalab tahay naftii shaydaaniyo xaggeynay ahaato waa ka cudur daaraynaa, haddii ilaa qeybna waafijina falilahi alxamdu lana ilaa xaggiisay ka ahatay. mar kale waa saga mahadnaqeyna waxaan soo gaarnay gabay number iska cid aan isqorin amay jirtaa, cid aan isqorin amay jirtaa. xasee abudwa cid aan isqorin amay jirtaa ma jirto. marka waa gabagabaysanaynaa xoqayaha noo gabagabaynaya, kadib waxaan galaynaa group photo, kadib waxaan tegaynaa dagaalka inaan horto yeelano doon saraaxa si loo wada hadlo, qof walbana fikirkiisa la dhegeysto. aniga aalada qaar waan dhegeystay, aalada qaarna waa arkaayay,
لكن وحورت عن عن كسوق هذا لا يبغى دوره ريموت أنت الشرعية ما أنت اللي بلا لك آخر يبرمك لكن فانا ولا فرق كم أقول صوت أقول لي فانا ولا فرق كم أقول ده هواي وأختي صدح آخر سوق مرة برمك ما كان وكدي جي وفافنت أي برمك إلا جيا عكسي هرس وكدي ويا صوت رح بريان حلبانة ده وأختي حلبانة ده ما حلبانة أو وإلى حال كودوجيا حلبانة أو حواي قفل بيا قانو أو إنجيج كريك النواة وحلا ده وحيا بها دبائنا أن تسيكون ما كان أنا وحيلا تاعي إلى نهارت البروسيس كان كيف فعلي سيكون إنه حيلا بدري كان لقى بدري وحل ما عندنا الله هذا كنو وعنده كنو من فضلك لقى بدري وحيا بها خذ بدر خطرت له دبائتين أي وحنا أختنا ليك نقدم كلمات جروح هواي هذه أقل كهوس يسوق له هذا رجال سمعه سنة أقل كلمات سبارة وشي بيجي له أو قدرة منه أنا وعربة هل من إلا فهم أن لا شرعي كم سوق جد يدركوا إيش أنا ما أدري على كنا سوي دفاع هاي بسم الله الرحمن الرحيم مجيء ومحمد نور جيد يلول أو كدر سان وبسيط كصومال توب يورجيس وفي تومبوستي إدل كمريكان كا رنتي وحن أمين سنة هاي إن ما أنت حركة صحافة دا برلمان كوريا له أي ديار سوزار درفا فينتا إنه يهي مت شرعي أن هين ما دام قضبة ذا كجر إيهين قضبة صحافة دا حقوق لما يه إن إذا كأدو ما هسان إن دبعا ما أنت إن برلمان كدلك وحيك الدودة يان إن أما آخرين تكواد ومريا إن أرنتا حركة صحافة دا إن دلك صوماليا ان طبعا اني كلم عاهان ان حلقي 2014 waxaa kamid aha gudigi dib ogista ku sameeyay xeerka saxaafada Soomaaliyeed dabcan waxyaabo badan waan ka doodnay oo lid ku ah ان saxaafada madaxa banaan walaa xiligaasi ama xiligan ba ay gadaal ay kariixayso wasaaradda ان warfaafinta dalka ان anaga manihiin dad sharciiga ka soo horjeedo dal walba constitution lo aan sharci ayuu leeyahay anaga waxaan diyaar u nahay inaan sharciiga aan ku dhaqno hasa ahaatee waa sharci saxaafada meel walba ay joogan noqon karo mid aan ku dhaqno baarlamaanka dalka iyaga anaga xushmeeneeno golaha wasiirada anaga xushmeeneeno golaha aqalka sare anaga xushmeeneen xilliban mas'uul ha ha ansixinina sharci xeerka saxaafada Soomaaliyeed wax u dhimayo maanta hada ansixisa dabcan aan مسؤولين تدلك أي واحد من دونا أو صابتو أمهل الدونا الملك وهالان إن شخصيات إن أرنتان وكلا كذب بيسو مركز سيدلك إنه شرعي ويشو أنا جن أنا قرر ضد شرعي كوش قينا يا تهين إن وبري إن ما أنتوا حي أخرنتوا كود مريا إن هند الشرعية كصحافة ده محام كورة هذانا إن أد وجران قطبه إن أد نوري بيا oo in baahda saxaafadu ka bixi karin maxaan ku jiraadaa ma badhayna gudahan ma rabno anaga sharci ama sharciiga waa ka soo horjeedna ma ahan ee kaliya waxa weeyaan sharciyada sharcigan hadda in qoran qodobada sida qodobka 35aad qodobka 18aad qodobka 40aad waa qodobka ka soo horjeeda xeerka saxaafada waa qodobka ka soo horjeeda anshaxa saxaafada waa qodobka ka soo horjeeda xurriyadda qolka hadalka een waxaad arkaysaan wasiirkiya dabada ka riixayo wasaaradda warfinta dabada ka riixaysa een maxaan ku jiraadaa intaas oo midna qabta ma aha muwaadiniinaanahay dalkaan u dhimanay waxaad marqaati ka tiin inay wariyaal badan ooga dhinteen oo shaqeynta dalka iyo dadkeena marka umad dul qaadan karno sharci aan qabannin umad dul qaadan karno waxaan qabannin inay wasaaradda warfinta noo qaato waxaan haa wariyaal madax banaan ma aha wasaaradda warfinta u shaqeyno laakiin waxaan in ka codsaneena baarlamaanka een maxaan ku jiraadaa federaalka ee fadhiya golaha shacabka iyo golaha maxaan ku jiraadaa been maxaan ku jiraadaa in labada aqalba waxaan ka codsanayna inay sabaysay maxaan ku jiraadaa sharcigaas ay san sixin ilaa akhriyaan warbaahinta ay la tashadaan warbaahinta cabanayna ay xilibanada soo dhaweeyaan ay ogaadaan fikradooda dareemino maadaama dawladdu tahay dawlad aan ku timi dawlad cusub ay tahay oo taageersanahay saxaafada
waxaan rabnaa kaliya in wax laga bedelo sharcigan ha la sameeyo sharci ha la hirgeliyo ha la nagu qabto ha la nagu dhaqmo laakiin sharcigani waan dhalisannahay waxaan ka dhalisannahay qodobo ku jira waxaan ka codsannaa xukuumadda iyo golaha shacabka laba gole ee sharci dejin in ay tafaasil ku sameeyaan oo ay saxafiyiinta wax laga weydiiyo siiba mas-uuliyadda ugu sareysa maa xitaa saxaafadda reporteriska dadka ay taabanaysa sharcigani dadka wax qoraya in wax laga weydiiyo in qodobadan aan dhalisannahay lana wareysto in lays wareysto saxaafaddu waa muwaadiniin waa dhallinyar soomaaliyeed waa ummad soomaaliyeed waa shacab ka mid a shacabka soomaaliyeed waan doonaynaa dowladda inaan taageersannahay laakiin bilaa calayk ha la fiiriyo ha lana eego ha lanoo garto dad dhibaataysan oo ka cabanaya waayo haddii hadda la sharciyeeyo qodobada wax ka mid a in kun doolar laysku ganaaxiyo waar wariyaha aan mushaharba qaar baan qaadan qaar baa ku shaqeeya xerka saxaafadda ee maanta horyaala baarlamaanka sidee u aragtaa waxaan raacsanahay horta qalad baan u arkaa anugu in saxaafadda cunuqabateen la saaro waxaan maanta meesha u joogaana waxaa weeyaan inaa xaqiiqa u doodo anigoo siciide maxamed carti ahna wariye marka waxaan dhihi lahaa xeerka saxaafadda waan kasoo horjeedaa anugu xeerka baarlamaanka waan kasoo horjeedaa maanta iyo hor yaalle waxaad ujeedin lahayd wasaaradda warfaafinta madaxweynaha baarlamaanka waxaan u jeedinayaa in saxaafadda cunuqabateynta laga qaado oo wariyaha aan lagu dhalinin inuu waxun ku dhaqaaqo sababta maxaa yeelay markii qofka cunuqabateyn la saaro anagu nowdilo waan garanaynaa sharciga saxaafadda haddaanahay suxufiyiin inta badan laguma xiro wariyuhu khibradiisu ku shaqaystaa qofkan marka uu shaqaynayo waxa u shaqaynaya marka waxaan usoo jeedinayaa anagu haddaanahay saxaafad waxaan maanta isugu nimid halkan in aanu ka hadalno xoriyadda qowlka ee saxaafaddu leedahay iyo media lowga marka waxaan leeyahay xeerka maanta dowladda horyaala anagu aad baan uga soo jeedaa in wax fiican laga soo saaraa rajeynayaa oo la qaadan doona waxay saxaafadda ku shaqeyn lahayd si sharaf iyo cisi iyo karaamo ku jirto wasalaamu calaykum bismillahi raxmaani raxiim kulankani waxa waaye kulan aan isugu keenayno dhammaan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada muqdisho caasimada dalka oo aan ugu talagalnay in aan runtii ugu wada hadalno arrimaha xuquuqul insaanka gaar ahaan xorriyadda hadalka iyo xorriyadda cabirka fikirka sharciga saxaafadda iyo sidoo kale intaynaan ugu hadalno waxyaabaha lagu ciqaabo suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta soomaaliyeed gaar ahaan qodobadiisa ka hadlaya mayacdilka waxyaabaha aan rabno inaan sameyno waxaa ka mid ah inaan horta xaqiijino xuquuqaadka dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu gaar ahaan suxufiyiintu ay leeyihiin ee ku aadan yacni xuquuq xoriyadulqowlka xoriyadii hadalka cabirka fikirka inaan horta taas aan muujino ayaa horta muhiim ah waa marka koowaad midda labaad waxa waaye inaan afkaar iska weydaarsano sharciga saxaafadda waayo annaga waxaan u saarnay garyaqaan oo arrimaha ku xel dheer waxa uu sameeyey talo oo talo buu ka soo celiyey taladii uu ka soo celiyey inaan iyadana turxaan bixinno ayaa noo muhiim noqotay marka saas daraaddeed waxaan go-aansanay inaan taladaasayto aan wax ka sameyno taas waa qodob qodobka labaad oo jira waxa waaye oo aan talooyinkeena annaga aan ku biirino xildhibaanadana la wadaagno baarlamaanka maadaama sharcigii hadda la horgeeyey baarlamaanka qodobkiisa xiga waxa waaye waxaan gebi ahaanba kasoo horjeednaa in loo isticmaalo xeerka ciqaabta soomaaliyeed suxufiyiinta shaqadooda gudanaya inaan lagu ciqaabin inaana dembi looga dhigin saxaafaddu ma aha criminal ma aha dembiilayaal ma aha in arrintaasna aan meel iska ka wada hadalno ayaa loogu talagalay waxaan rajeynaynaa inay talooyin wax ku oolah ay kulankan kasoo bixi doonaan si ururka qaranka suxufiyiinta soomaaliyeed ee nusoj ugu gudbiyo hay-adaha dowladda iyo caalamka oo dhan si loo ogaado mowqifka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada muqdisho caasimada dalka ay arrintaasitu wax ugu dhahaan
qorshaha uu noogu jiraa inaan gaarsiino gobolada dalka oo ay ugu horeeyaan yani sidii suxufiyiinta gobolada dalka aqoontooda iyo wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, waayo suxufiyiinta soomaaliyeed xaq bay ku leeyihiin wax kasta oo ka dhacayo dalkooda inay cod ku yeeshaan, inay fikir ku yeeshaan, inay ka hadlaan waa arrimo muhiim oo aasaasi ah. Annaga waxyaabaha aan xoogga saari doono ayayna qayb ka tahay inaan gobolladii dalka aan to tagno oo aan geyno oo aan culays weyn ku saarno sidii loo horumarin lahaay saxafiyiinta, gaar ahaan kuwa da' yarta, xuquuqdoodina loo bari lahaay oo ay hadhowti ay noqon lahaayeen kuwa xuquuqdooda u dagaalamo.